سود وذا صاحب ذا قيمها بدن وحبين تاني دعذوين وان دبو صون نقني صون قادن دونو مقال حيص بدن نرش الدنيا ذن كشرتا يبين آدم ككل الدوني كلا جات كاي ككل فرسن وحمالن كست الدنيا كدعة دعذوين ليابله دعذوين كاسو أن لكوبي كرين بل سئن كمذا أي دوبين كاميروينكو وأن الرومي سلهين هديم مقال ذاسي مركزي كاميرا ذا أما قلب كي دوبي أن لقد دعوان لهين ووح عن عقلقاق قلينين ما دام ايكود عن سيكاديسة ايقاب لياب اوكود ايهاني هاي هادابا ماانتا موقال كينا نوحانكوغو سوءروريني موقال لحيسة بادن وادكو مدى دالة دونتو دور دقيقو بلساكورين تان قلين هاي المامي لايكتا وين ديري قلينيسة سيدو كلنا كمن نقو اصحابتو نقو حران هديان نقو عصبتو هاي هادانا انو قلنو برنامجكا اوغالكا دونيدا مالين عادية أيها حيت جوغنا وحو أها ميد قرحونو دقن تتكننا وحي وقتو كو قادنين بيرتن دحذي ذا بلساسي لما فيلانا غاري أيا وددا كسو بحي غاري غاسي أو سببي غاري إنو غلافتو نلوشا دتفديي بيرتن دحذي ذا لكن دراولكو ووسكا غاري أو إلهي أمركي ماني دعين أرنتي دباتتا نقول لهايد أما شلكي فالحمد بدنا أي دتكو أي كوبابي إلهايين wuu leexiyay oo si kama yar ayuu qofkaasi gaarigu uga badbaaday halka uu soo marayna waa meel halis ku beeri kartay ama halis ku noqon kartay dadka halkan ka agdhow sida aad muuqaalkaba ka aragto qalabka culus ee dadweynuhu isticmaalaan sidoo kalena ay ku intifaacaan mararka qaar waxa uu noqon karaa dhibaato qofka bini'aadamka noloshiisa balid ku noqota hadaba inkastoo intifaac iyo waxtar uu bulshada u leeyahay haddana mararka qaar qatar halisa ayaa ku gadaaman sidaa daraadeed qofku waa inaanu dhawaan muqaalkan waxaan ku daawanaynaa ninkan halista galay ee ku soo dhacday afka hore ee cagaf-cagafta taasii oo noloshiisa kalaafan lahayd waxaa loo yaqaan alaab naariya ama ciyaaraha dabka waa kuwa xiiso badan oo markaas iftiinadooda iyo midabada kala duwan ee kala jaadka ay bixinayaan waa kuwa indhaha u roon balse ciyaarta noocaan ah waa mid qaas oo special maadaama ay samada ama hawada ku sameeyaan jaranjaro tartiib tartiib u sameysmeysa ama sallan sida rabta dhahe ninkan biyaha ku dhex jira sidoo kalena galay dhalada badbaadada ama xayawaanada uu isaga ilaalin karo waxa uu doonayay markaasina uu quldareynayay inuu meel dhow ka daawado libaaxbadeedka balse mar qura ayuu weerar soo qaaday libaaxbadeedkii iyadoo ninkiina uu halis galay asxaabtiisiina nasiib wanaag ay ka soo saareen biyihii isagoo dhibaato aanay gaarin lakaftamida iyo labaashaalada xayawaanada wax ugaarsada ma ahan arin qosola ama la fududeysan karo ama arin lagu madadaasho kaliya waxaa loo ogol yahay dadka arintaasi aadka u garanaya ama markaasi ikhtisaaska ama takhasuska ku leh sababtoo ah noloshaada ayaad ku weyn kartaa la ciyaarida iyo weliba labaashaalada xayawaanada wax ugaarsada ninkani wuxuu ku guuleystay inuu yaxaas harada bannaanka uga soo saaro isagoo ku ugaarsanaya hilib yar oo uu taagayay ugu dambeyn uu ku guuleystay maadaama uu ahaa qof u tababaran howlaha noocaana marka dadku ay soo booqdaan meel cusub oo xayawaanada lagu xanaaneeyo ama xayawaanada halista ah ee wax ugaarsada ay joogaan waxaa dadkaasi loo sheegaa shuruudaha iyo qawaaniinta iyo shuruucda u degan halka ay soo booqdeen sida inaanay hilib siinin xayawaanada hilibka ugaarsadkii duubayay muuqaalkan ama kuwii daawaday markii la duubay kadib horaanba muuqaalka marka ay bilaabeen ama ay baleegareeyeen oo ay daareen waxay aaminsanaayeen in gaarigan uu rugman doono balse darawalku waa uu ka gaaray oo xaaladdu sidii caadiga ahayd ayay ku soo noqotay darawalka kaxaynaya mootadan waxa uu ku sigtay inuu naftiisa waayo maadaama uu galay shil la yaab leh
balse waxa uu kaga badbaaday oo uu la dhaqmay shilkii Ilaahay fadligii si cajiib ah oo xirfad ku dheehan tahay kadib markii sidii filimaanta aan ka daawan jirnay oo kale inta soo wareejiyay gaariga dushiisa ku istaagay sidaana kaga badbaaday dhibaato weyn oo asiibi lahayd. Xayawaanada halista ah ama qofka dhibaateyn kara waxa ay leeyihiin hab loola dhaqmo oo xirfadeysan, habkaasina waxaa garanaya dadka u tababaran howlaha noocaas ah ama la dhaqmidda xayawaanada iyo weliba ka badbaadidooda. Haddaba kooxdan shaqadoodu ahayd sawiridda iyo duubidda muuqaalada ayaa waxa weerar ku soo qaaday xayawaanka halka gees leh ee loo yaqaano wiyisha. Wiyishu weerarka marka ay soo qaaday, wiilashii wax duubayay mid ka mid ah ayaa ku qayliyay, marar badan ayuuna qayladii ku celceliyay ilaa markii dambe wiyishii cabsatay oo ba iska carartay. Waxayna dhab ahaantii ogaatay dadkan ay soo weerartay inaanay ahayn kuwo daciif ah oo tabar daran, sidaa awgeedna way iska laabatay iyadoo markaasi hawshii ay u timid aan ku guulaysan. Biyuhu waa waxa lagu nool yahay, noloshuna la'aantood aanay jiri karin. Dowlado badan oo faqiira ayaa waxa ay ku dhiban yihiin helitaanka biyo nadiifa oo caafimaad leh. Sidaa daraaddeed maadadan ayay aasaaseen ku jirta ama lagu shubay caagan xiga dhanka bidix oo biyihii lagu daro ama lagu dhexlabo ka dhigaysa kuwo nadiifa oo markaasi ka dhammaynaysa wasaqda. Waxaana rajaynayaa in loo soo fasaxo dowladaha faqriga si ay uga faa'iidaystaan. Maroodigu inta badanba waxa uu ka mid yahay xayawaanada aan dadka dhibaatada u geysan, balse haddii uu xanaaqo ama carudo, waa xayawaan markaasi dadka loogu naseexeeyo ama lagula taliyo inaanay u dhowaan, sababtoo ah waxa uu geysan karaa dhibaato weyn oo aan laga soo kabsan. Haddaba xayawaanadaas waxaa jira dad markaasi ku takhasusay ama cilmiga la dhaqmidda xayawaanada iyo la noolaanshahooda bartay, sida ninkan oo kale oo waajahay maroodi markaasi xanaaqsan, iyadoona dadka guryaha jooga aan arrintani loogula talinaynin inay markaa tijaabiyaan, sababtoo ah ninkani waa nin ku takhasusay cilmina u leh qaabka loo xanaaneeyo loolana dhaqmo xayawaanada. Cunugan yari geedkan uu saaran yahay ayuuba isaga cayaarayaa, kamana war qabo dunidan inay ka jiraan shilal dhibaato badan iyo waxyaabo nolosha qofka galaafan kara, balse Ilaahay amarkii darawalkan kaamiradu gaarigiisa ku xirnayd Ilaahay uu ka badbaadiyey inuu cunuggaa yar jiiro isagoo breeg qabtay markuu u soo dhowaaday kadib. Hooyadii ayaana ka daba carartay oo ka soo qabatay waddada. Ninkani waddada ayuu socday, mar qura wuxuu arkay daanyeerkan saaran meesha, kadibna wuxuu gudagalay inuu daadaansado, balse daanyeerka inta ku soo haaday ayuuba dhulka ku tuuray, ninkiina wuu ka shallaayay ficilkii uu sameeyey oo ahaa daandaansiga iyo weliba fadulinta daanyeerka. Xayawaanka loo yaqaano dinosaurku waa xayawaan ka mid ah xayawaanada dabar go'ay malaayiin sano ka hor. Sidaa daraaddeed casrigan aan joogno waxaa jirta filimaan iyo muuqaalo laga sameeyey iyadoo markaasi dadku takhayuleen ama ay mala geliyeen qaabkii uu ekaa iyo sidii uu samaysnaa. Haddaba waxaa jira habab kale oo dadku uga faa'iidaysteen ama ganacsi ahaan in bulshada la tusiyo, sidoo kalena dadku ama bulshadu ay u soo daawasho tagaan xayawaankaas. Xayawaan been oo artificiala ayay sameeyeen sida aan muuqaalkan ku daawanayno, iyadoo markaad aragtana aad moodayso xayawaan xaqiiqi ah ama kii runta ahaa ee laga cabsan jiray ee lagu magacaabi jiray dinosaurka ee waqti horeba dabar go'ay. Ciyaarta lagu dul cararo ama lagu dul ordo barafka ee loo yaqaano tazalujka waa mid aad u xiiso badan, sidoo kalena ay takhasus ku leeyihiin dad gaar ah oo aad u garanaya, aadna markaasi xirfadeeda u yeeshay ama ku noqday dad professional ah oo ay dad badan ku xiran yihiin akoonnada iyo xisaabaadka ay ku leeyihiin baraha bulshada. Haddaba ciyaartaas ayaa inta badanba waxaa la arkaa ama dadku ay daawadaan xilliyada barafku ay meel kasta buuxiyaan,
markaasi ayayna ciyaartaasi xiiso leedahay laakiin gruubkan dhalinyarada ah waxa ay keenan hab cusub oo ciyaartaasi loo ciyaari karo iyadoo markaasi caleemaha geedaha ay ku dul ciyaarayaan balse arrintani waxay u baahan tahay xirfad gaar ah haddii kale waxaa laga yaabaa adigoo xawaare sare dheeraynaya in aad ku timaado geed kadibna dhibaato weyn oo aan laga soo kabsan ay kaa soo gaarto libaax badeedku wuxuu ka mid yahay xayawaanada halista ku ah nolosha qofka bini'aadamka ah ee markaasi u soo dhowaada balse libaax badeedyada ku nool maldives ayaa waxa ay ahayn kuwa ka duwan kuwa ku nool caalamka kale iyagoo ah kuwa nabadaysan oo xitaa isaga ag dabaalanaya qofka ama qofka biyaha ku jira aan taabanayn una soo dhowaanayn dhab ahaantii si kastoo ahaataba lama garanayo fasiilada iyo weliba qabiilka gaarka ah ay u nasab sheegtaan libaax badeedyadan balse si kastoo ahaataba waa kuwa nabadaysan oo aan qofka dhibaato soo gaarsiinaynin madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump waxa uu ku celcelin jiray markii uu bulshadiisa la hadlayay ama uu doorashada ku jiray in markaasi uu dhisi doono derbi weyn oo dadka markaasi u soo dhaadhaca ama soo daakhilo maraykanka u diidaya inay waddanka gudaha u soo galaan iyadoo arrintaasina ay ka biyadiideen in badan oo ka mida dadweynaha caalamka ama dadyowga ku nool waddankaasi maraykanka iyo waddankii markaasi la doonayay in derbiga laga dhiso isaga iyo waddanka maraykanka dhexdiisa ee almaksik haddaba mid ka mida injineerada ayaa waxa uu sameeyey markaasi derbigii ayuu waxa uu ka dhex dhisay meel ciyaalku ku cayaaraan oo dadkuba ay isaga baashaalaan reneekaasi waa mid ka mid a dhallinyarada xirfadda ku leh la baashaalidda la cayaaridda iyo ku tababarashada iyo tababaridda iyo la dhaqmidda iyo la tacaamulka xayawaanada gaar ahaan wuxuu caan ku yahay maroodiyaasha wiilkani waxa uu caan ku yahay maadaama uu ka dhashay qabiil 7 jiilba la soo dhaqmi jiray xayawaanada waaweyn gaar ahaan maroodiyaasha waxa uuna noqday mid aad ugu tababartay la dhaqmidda iyo la tababarashada xayawaanadan isagoo la cayaara cayaaro badan oo ay ka mid tahay kubadda kolayga oo wiilku wuxuu caan ku yahay samaynta xarakaad iyo leelisyo iyo weliba ficillo cajiib ah oo markaasi ku xiise gelinaya marka aad daawanayso balbeyloodkan ila fiiri nasiibka badan markii diyaaraddii la dejiyey xaalkuna ahaa mid xasiloon waxaa soo kacday diyaarad kale oo ka timid gadaashiisa middaasi oo sigtay inay madaxiisaba hore ula tagto ay qaadato balse ilaahay fadligii waa uu ka badbaaday dhacdadaa xanuunka badan ee ku dhici lahayd intan ayay ku kooban yihiin muuqaaladii aan idinkula wadaagaynay muuqaalkan waad ku mahadsantihiin daawashadiinna haddaad nagu cusubtiin nagu soo biira muuqaalkana sidoo kale sheergare oo la wadaaga asxaabtaada si aan u helno taageerayaal iyo asxaab u qurux iyo u qiimo badan sida adiga oo kale fii amaanillah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu